بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو عن اوان اكسان دا وديال كسو دوادا برامي شرايط كجانال كنحور كوراكي عن كلان يوتيوب كا قوضب بادا كجري عن دا وديال هالكا نديكو كسو بانديك دونان وحاكم النقونا يا جبلان او سوغة بقبيسي وجيغة كوبادة دورشادة اقل كساري بارلمان كسوماليا هادابا يا كسو بحي افرت كورسي امانتا لغو دورتك اسمايو هالكان ايا دا وديال اديكو كسو قدبي دونا ورا انتا سكجرا qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya beelaha sanatarada loo doortay iyo sadbursiga ka jira Jubaland halkan ayaa daawadayaal idinku qaadan digi doona wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Jubaland iyo habka ay doorashada u dhacday qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya madaxweyne farmaajo oo buriyay heshiiskii lala galay badbaado qaran hadaba badbaado qaran ciil iyo xanaaq bay la ciirciireysaa ciidamadii badbaadada qaranna waxay dib ugu soo qulqulayaan caasimadda farmaajana indhaha ayuu taagayaa roobna xal buu raadinayaa wararkii ugu dambeeyay daawadayaal halkan idinku soo gudbi doona qodobada kale aan daawadayaal halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya Fahad Yasiin Talyaan Niza oo waxba kama jiraan ka dhigay go'aanka ra'iisul wasaaraha Roble hadaba Roble talaabta xigta ee uu qaadi karo maxay tahay Fahad Yasiin iyo Roble ayaa awood badan halkan ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doona Fahad Yasiin oo garab keelaya farmaajo caqabad hor leena ku noqonaya ra'iisul wasaaraha Roble qodobada kale aan daawadayaal halkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya dhibaatooyinka ka taagan wadooyinka caasimada Muqdisho hadaba dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ayaa jira caasimaduna dhawaan doorashooyin ayay marti qaadeysa halkan ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doona kulana jiiskii uu dhawaan ra'iisul wasaaraha Roble xilka qaadista uu ku sameeyayna xil cusub baa loo magacaabay waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinku soo bandhigi doono barnaamijyadeena qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'aan idii soo gudbi doona daawadayaal balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar loo wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u hesho muuqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtii soo hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida aan ugala wadaag markaana daawada ku soo dhaw qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya Jubaland ayaa soo gabagabeysay wajiga koobaad ee doorashada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa kismaayo ka dhacday doorasho bilow u ah midda baarlamaanka dalka waxaana ku soo baxay afar musharax maamulka Jubaland ayaa soo gabagabeeyay doorasho saaka kismaayo ka bilaabatay oo daafur u ahayd midda aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa noqday senatorkii ugu horeeyay Ilyaas Badal Gaboose oo 55 cod helay waxaana xigay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo 71 cod helay iyadoo Cabdirisaaq Maxamed noqday musharaxii 3aad ee guuleystay isagoo helay 59 cod halka Iftiin Baasta uu kursiga dib u hantay tartan la'aan Jubaland waxay ku leedahay aqalka sare 8 kursi waxaana muuqata inuu Axmed Madobe qorsheeyay cidda oo ku fariisaneyso maadaama madaxda maamulada la siiyay awood ay ku soo xulayaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga bilaabatay dalka waxaana la filayaa in koonfur galbeed noqdo maamulkii labaad ee qabta doorashada iyadoo bisha soo socota kuwa dhiman ay ku xigi doonaan inkastoo khilaaf jiro meelaha qaar sida Soomaaliland iyo Hirshabelle haddana waxay codbixinta socota rajo gelinaysa dad badan oo muddo ku jiray shaki ah in ay doorashada dhacayso iyo in kale geesta kalena daawadayaal hadeen ogna beelaha sanatarada la doortay iyo sadbursiga ka jira Jubaland waxay Jubaland ahayd meel Axmed Madobe ka dhistay boqortooyo isagoo xukunka iska haysta tan iyo 2013kii doorashada dhacday waxay ahayd mid horey loo saadaaliyay natiijadeeda maadaama ragga musharaxiinta uu Axmed Madobe soo saaray ay ahaayeen kuwa u badan beesha daarood oo isaga uu ka soo jeedo senatorkii ugu horeeyay Ilyaas Badal Gaboose waa daarood wuxuu ka yahay ogaadeen gaar ahaan jufada Maxamed Suweer waxaa ku xigay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa daarood wuxuu ka yahay mareexan gaar ahaan lafta reer Diini senatorka saddexaad ee la doortay Cabdirisaaq Maxamed Cismaan waxa uu u dhashay Majeerteen gaar ahaan Wabaniye kaliya Iftiin Xasan Baasto ayaa ka mid ah beelaha kale ee dega Jubaland isagoo u dhashay beesha Xoormale bishii Maars 2022kii Axmed Madobe ayaa magacaabay gole wasiir oo ka kooban 23 xubnood kuwaasoo 17 ka mid ah ay daarood yihiin wuxuuna dhammaan beelaha kale ee dega Jubaland u qoondeeyay 6 wasiir dhanka kalena daawadayaal hadeen ogno farmaajo ayaa buriyay heshiiskii lala galay badbaado qaran
madaxweynaha mudaxilintiisa ee dhamaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdiillaahi Farmaajo ayaa dhawaan dalacsiiyay in ka badan 170 sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwaas oo aysan ku jirin saraakiishii qaybta ka ahayd ciidankii badbaado qaran ee dalka ka badbaadiyay gacan kaligii talisa wareegta ka soo baxday xafiiska Farmaajo oo uu faafiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage bilowgii bishan ayaa lagu dalacsiiyay 174 sargaal oo u badan kumaandooska Gorgor saraakiisha darajada loo kordhiyay ayaa isku jira 3 qaybood kooxda koowaad waa saraakiil loo adeegsaday caburinta shacabka iyo siyaasiinta reer Muqdisho kuwaas oo fuliyay weeraro ka dhanaha madaxweynayaashii hore iyo siyaasiin miisaan culus leh kooxda labaad waa ciidankii caasimadda kula dagaalamay badbaado qaran 25kii bishii Abriil 2022 halka kooxda saddexaad ay tahay ciidamadii diyaaradaha loogu daabulay gobolka Gedo kuwaasi oo deegaanada gobolkaasi kula dagaalamay ciidanka Jubbaland sidaan ogaanay isla markaasina ay xaqiijiyeen ila xogogaal ah Farmaajo wuxuu dalacsiinta ka ilaaliyay saraakiisha ka tirsan xoogga dalka ee qaybta ka ahayd kacdoonkii lagu diiday muddo kordhintii uu sameystay 12kii bishii Abriil dhanka kale Farmaajo wuxuu amray in xuquuqaadka laga jaro qaar ka mid ah saraakiishii badbaado qaran sida General Sheikh Yuusuf Indhacadde iyo ilaaladiisa kuwaasi oo aan wax mushaar ah qaadan tan iyo bilowgii bishii Juun tallaabadaasi oo ah beegsi gaar ah ayaa burinaysa heshiiskii ciidankii muddo kordhinta ka soo horjeeday ee looga saaray Muqdisho kaasi oo ku jiray qodob dhigayay in aan la beegsan karin isla markaana aan lagu xadgudbi karin xuquuqaadkooda ciidamada badbaado qaran ayaa dhawaan iska soo dhex saaray guddi ay doonayaan in ay la fariistaan ra'iisul wasaare Roble marka uu dib ugu soo laabto dalka dhinaca kalena daawadayaal aan ogno Fahad Yaasin Xaaji Daahir Talyaan Nizaaya waxba kama jiraan ka dhigay go'aanka Roble shan maalin ka hor ayuu ra'iisul wasaare Roble xilka qaadis ku sameeyay saraakiil ka tirsaneed Niza Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa si rasmi ah u shaaciyay magacaabis uu sameeyay shalay isagoo waxba kama jiraan ka dhigay go'aan ka soo baxay Roble jimcihii oo xilalka looga qaaday saraakiil Niza ka tirsan oo xadgudubyo sameeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niza ayaa kulana jiis ka dhigay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga Niza halka Cabdiwaaba Sheikh Cali oo ah madaxa Niza ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hadda noqonaya agaasimaha qorsheynta iyo tiknoolajiyadda hay'adda sirdoonka Cabaas Yacquub wuxuu bedelay kulana jiis isagoo loo magacaabay agaasimaha shaqaalaha waxaana la sheegay in ninkan loo diyaarinayo inuu bedelo Fahad oo ku siman noqdo marka uu raadsado kursiga golaha shacabka faahfaahina ku saabsan magacaabista kulana jiisna waan idiin soo bandhigi doonaa balse qodobkan aan ka hormariyo dhibaatooyinka ka taagan wadooyinka Muqdisho inkastoo Muqdisho dhex maquuranayso mashaqada jidgooyooyinka tan iyo markii uu xafiiska madaxweynaha yimid Farmaajo haddana maamulka Cumar Filish ayaa xaaladda uga sii daray maamulka gobolka Banaadir ee madaxtooyada laga magacaabo ayaa inaha ka daawanaya dhibaatada canshuur bixiyayaasha caasimadu oo ku qabaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho kadib dhagaxa ay dowladdu jidadka ku jartay iyo dhiiqo roobab ku sababeen oo maamulka ka qaada la waayay labadii maalin ee la soo dhaafay ku dhawaad 6 gaari oo nooca xamuulka ayaa ku rogmaday wadooyinka Muqdisho waxayna sababeen khasaare xoogan oo naf iyo maalba leh sida ay sheegeen gaadiidleyda xamuulka ma jirto wada caafimaad qabta oo gaadiidku maro maamulka uu hoggaamiyo Cumar Filish iyo dowladda federaalka oo saldhigoodu yahay caasimadda ayayna ku eedeeyeen in ay indhaha ka xirteen shidada ka taagan wadooyinka Muqdisho sidoo kale wadayaasha gaadiidka shacab ku raaco sida caasiyada iyo mootooyinka ayaa si joogto ah cabasho u soo bandhiga kadib markii ay go'een qaar ka mid ah jidadka magaalada mana jirto cid wax ka qabata cabashooyinka dadweynaha marka laga yimaado dhibaatada ka jirta jidadka caasimadda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa qarka u saaran in guud ahaan shacabku faarujiyaan kadib markii loo adkeysan waayay urka biyaha yaala xaafadaha dhexdooda muddo dheer inta badan dhuumaha qaada qashinka ama bulaacadaha ayaa xiran taasi oo sababtay in biyaha roobku dhiiqo ka dhigaan magaalada oo dhan duqa Muqdisho iyo gudaha gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa indhaha ka daawanaya qashinka daadsan wadooyinka dhiiqada iyo biyaha meel kasta yaala ee roobabku sababeen kuwaasi oo caan ku noqotay caasimadu miisaaniyadda sanadka 2022 ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay 36,807,503 dollar iyadoo ay ansixiyeen 62 ergo oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir heer degmo iyo heer gobol wasiirka maaliyadda Soomaaliya wasiir Beele ayaa dhawaan sheegay
in ku dhawaad 15 milyan oo dollar ay dawladda federaalka Soomaaliya bishii ka gashay gobolka Banaadir, taasi oo ka dhigan in ku dhawaad 200 oo milyan ay ka soo xaroto sanadkii. Waxaana la iska weydiinayaa waxa lagu qabto iyo halka ay marto lacagta intaasi leeg. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij shureedka Janaalka Nuxurka Wararka ayaa ku leenahay YouTube-ka, balse markan kulana jeans ayaa loo magacaabay xil cusub. Sida ay cadeynayaan xogo muhiim ah oo aan helnay, agaasimaha hay'adda Nizafaad Yaasin Xaaji Daahir ayaa si hoose xil ugu magacaabay agaasimihii shaqaalaha hay'adda Nisa Cabdullaahi kulana jeans oo jimcihii hore uu xilka ka xayuubiyey ra'iisul wasaare Roble. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nizafaad Yaasin Xaaji Daahir ayaa Cabaas Yacquub u magacaabay xilkii jimcihiina wadaaratay laga raacdiyey Cabdullaahi kulana jeans. Hayeeshee, waxaa soo baxaya xog sheegaysa in eedeysanaha gedo ka soo jeeda loo magacaabay xil cusub. Cabdullaahi kulana jeans ayaa loo magacaabay kaaliye sare oo dhinaca sirdoonka iyo amniga Nizaa. Hayeeshee, waa la qariyey, waxaana keliya la baahiyey magacaabidda Cabaas Yacquub, inkastoo markii dambe warbaahinta loo soo bandhigay ujeedka ay Farmaajo iyo Faad Yaasin u soo celiyeen kulane. Ayaa lagu sheegay in Farmaajo uusan doonayn in kulane ee ka fogaado madaxtooyada xilliga doorashada, isla markaana uusan ka dhex bixin ciidanka Niza. Arrintan ayaa abuuri kartay isqabqabsi hor leh, waxaana horaanba la soo warinayaa isku dhaca ka dhex qarxay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweysay xilka qaadistii kulane jeez, waxaana Roble laga codsaday inuu la xisaabtamo oo keliya aan xilka qaadis loogu ekeen. Waxaana laga dhoorsugayaa tallaabada uu ra'iisul wasaare Roble qaado marka uu dib ugu soo laabto dalka. Gudaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij shureedka Janaalka Nuxurka Wararka ayaan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, janaalkeenana ku soo biir subscribe saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono. Nooli kulanti.